Sheikh Khadir Hindi Botan oo kamid ah culimada waaweyn ee reer Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlay siyaabaha lagu badbaadi karo xanuunka coronaviruska ama si COVID-19 kaasi oo saameyn baan u geystay quwadaha caalamka. Sheikh Khadir Hindi Botan ayaa fariin u diray bulshada reer Soomaaliland. Musa Abdi Hamsadalha, Star TV.